بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. صباح ونكسن تمان أصحاب تهلكن يبو جرتا يهلكن فرنس كان كنا هاي دقلكن فيسبوك إيه صدو كلا أصحاب تكلا إيه دنيا دعلي دان كوضا سعنو إيه آنو هلكن كوضا سعنو آدي جعفر بجمعس آدي أدبان كو سلام يا سودو ويدا دمان تيمب iyo bulshada kale ee ka daawan doonta social media kala haday tahay YouTube ka iyo meelaha kale faraha badan leh dhimantii noo share garay walaalayaal good news tabaan kulli anigu iskama hadlo ilaa caawadan asxaabteed waxa marba afka laga gujinayo absana oo hadal gentleman oo hadal telefoonku mar laga midigeen intaas xadiba oo iska yareed ilaahay maana ummada Soomaaliyeed iyo dadku deewo iskooda mid oo iskooda dareen baan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay horta maasha Allah Soomaaliya maanta tabaan anigu horta number 1 intaan barnaamijkayga si dhex galinba kiiguna caya iyo kiigu jacaynayba iyo asxaabta deynti horay taqaanayna waan subscribe anu waxa la yiraahdaa Cabsalaan gentleman goolwade goolwade number 1 taageeraha koobaad ee xukuumadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayr hay'adda degan saaxib qof ka halka ay kula mahadno haysa waan ku soo hayaa waan ku sheegi doonaa insha Allah 1 minute documentary saaxib asxaabtuna hayno soo booto dhimantii waan saramay beddelu walaal way dhaafta sirmaqabana Soomaali waxay tahay sirmaqabe Allah usana farxad been ku jirnay damaashad been ku jirnay madaxweynihii wuxuu marayay dhulkii Soomaaliyeed oo dhan isus dhawaansho ka shaqeynayay dib u heshiisiin buu ka shaqeynayay wuxuu ku maray dalka safar la magacbaxay safarkii dib u heshiisinta iyo nabadda ayuu ku maray safar heer qaba gulwado ah tabaan haddana taa waxa jirta inta shirqoola la soo dhigayo aniga la ku soo qoriyo caawintii la socotay oo dhan si fiican bay la wada socoteen tabaan marba aniga soo qoriyo waxa jira mararka qaar haddana ciyaartu tahay ama aad ciyaariyan tahay ama aad taageero tahay gool aanad filanayn suurna aanad kaba filin meel aanu waxaad kaba fileen baaba meel kaaga soo boodi karaba waad ogeydeeno gudoomiyihii caasimad ninka caasimada dad baaba ka xanaaqeeyay ee gobolka Benedir Tabit wuxuu sameeyay shirqool afgembi from hip to down buu iskiri ninka ummad oo dhan baa jecelay anagaygana jecelay taageerana way waayo wuxuu ahaa nin dadaal muujinayay laakiin sadabaan tenin habarada shahal masiigu waayo wuxuu galay mistake ugu weynaa waxaan oran karaa waxa qaaday waayo aragnimadaan ninka ragana inuu moogu fileeyo markii horba qurux badan weynada hadaf leed team marka la socotina waa in aanad team ka la shaqeynis siyaasadooda iyo sida uu socdaan aad la socotid waayo de waxaad huwantahay waxa idin ka dhaxeeya dabcan waxa idin ka dhaxeeya waxa la yiraahdo wada shaqeyn baa idin ka dhaxeysa hal tiin baa wada tihiin laakiin sahad iyo jar qofku marka karaamada laga qaaday waniga ku dhisa laanka si roo fuud uga siibtaaba horta intaanan barnaamij koro si garan waxaan ku faraxsanahay codkana wad maqashiin doonaa ninkii Tabit horta xilki wuxuu ku waayay si aan qurux badnayn waxa uu qurux badnaa xitaa uu si ooga uu ka sii hordegay waxaana uu la socday wasiirkii amniga Muqdisho looga yeeray isaga in fari ku godan tahay waxyaabo fara badan hore horta hadaan unahay midnimo qaran ummadda Soomaaliyeed iyo dadkiina la socon jiray waxaa jiri jirtay shirkii ugu dambeeyay ee nimankan maamul goboleedada madaxda ka ama madaxda maamul goboleedada haduu yahay xaaf haduu yahay professor gas haduu yahay axmed madobe waare haduu yahay shirkii ugu dambeeyay ee muqdisho ka qayb galay intii la socotay baa la socotay annagoo midnimo qaranaba waxaan ku hadli jirnay xaaf ninka la yiraahdo axmed xweynaha galmudug wuxuu diiday inuu shirka ka soo qayb galo Tabit oo ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada laba xil isku haya uu diiday waxa ku guntaday oo qasab kaga dhigay nimankii madaxweynayaasha maamul goboleedada ah inuu Tabit shirka fadhiyo ka qayb galo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayr ka maanta uu adeegsanayo ilaan tabaan wanaagsan ka siyaasadeed marka qaar waxa ma fahmo oo waxa dhacday marka sheeka anaga nagu saabsanayd walaa inaan been sheegay haddaanu nahay midnimo qaran gaar ahaan aniga iyo saaxiibkay cabdi iftaax bowdheri waxaanu intaa qaylinayno halkaa wayna dhegaystaan nimankaas xukuumadda haday yihiin iyo haday mucaarad yihiin halkaas aanu ka qaylino waxaan idhaah waa khasab in la fadhiisiyo
ninka la yidhaahdo taabit iyaguba waa guddoomiyaal, isaguna waa guddoomiye guddoomiyaha midnimo qaran. Inantaan aadka u jecelnahay ee la yidhaahdo Jamiila Jaamac Jibriil, cabasho ka timid dhanka xukuumadda waxaa macarabaabayo ayaa soo gaadhay oo aniga iigu saabsan Cabdifataax Bowdhari oo ay u gudbiyeen nimankii maamul goboleedada, kuwa maamul goboleedada ka madaxda, hadduu yahay Professor Gaas, hadduu yahay Xaaf, hadduu yahay ninka la yidhaahdo Alaah Mustacaan, dee intaa shanta maamul goboleed ba inta madaxda ka ah, waxay yidhaahdeen in nimankaa yarahana laga qabto. Gaar ahaan ninka Cabdifataax Bowdhari lahaday Cabdisalaan Jo Tilmaan ee bahda midnimo qaran, nimankaa idinka idin taageeraan, nimankaa ahana laga qabto, nimankaa doonaya in lala fadhiisiyo taabit, taabit wuxuu ahaa ninkaasaa ugu dagaalamayna. Aanu lahayn waa khasab, waa guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, Muqdisho intaasoo population baa ku nool, intaasoo milyan baa ku nool, saasaan ugu hanweynin, waanu dagaalamayn. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna dabcan way u hanweynin, waana i wada dagaalamaysa. Haddaba maxaa dhacay? Miyay ahayd maanta? Miyayna qabatay inuu niniyad jabiyo oo ummadda Ilaahay ee jeclaatay waxaa ma rajaynayaba mustaqbal wanaagsan oo siyaasadeed baa u lahaa? Waxa dhacaysay hadduu samri lahaa oo aan qabyaaladan iyo waxaan jiidan lahayn iyo waxaan lagu magacaabo Damul Jadiid iyo kooxdii ka horreysay, waxaan qabaa hadduu soo tartami lahaa inuu madaxweyne Soomaaliya uu noqon lahaaba. Haddaba walaaleyaal, waxaan idiin soo gudbinayaa oo fiidiyogan bartan ku hayaa, dabcan anugu kama seexana, haddaan nahay baarna midnimo qaran iskamana hadalno. Qaar baa caawadha nagu lahaa u jawaabo habiqlaysa gruub, war habiqlaysa gruub xaal abuur bay wadeen, waayo madaxweynaha digreetu ku magacawnaa ninka lahaa taabit illegal wax la yidhaahdo iyo ku qabsa ku qadimaysta qaynuun baynu ka samaysan, qaynuun baa jira, ninna sharciga kama sarreeyo, hab qabiilna uu ku ololay. Waxaanu samaynayay dee wanjal iskaba qaawanba oo aan qof sharci yaqaana ama nin siyaasiya ama nin ummadda Soomaaliyeed damac ka hayo aanu ku dhaqmin oo ay ku dhaqmaan dee dabcan rubriga oo kale iyo waxyaabaha aan loo baahnayn. Sharcigiiba dusha ku qaatay markuu dareemayn xilkii laga qaadayo wuu degdegay. Saaxiib, saaxiibkii aad iyo aad baan ugu xumahay, waayo isagun baa dabcan wax siyeelay. Horena waa nigiidin kuhi ninka ka hor yimaada xukuumadda nabad iyo nolol, isagun bay istubeeyey. Bal malaa codka jeclaan lahaydeen oo dabcan TV-ga qaranka Soomaaliya iyo digreetada madaxweynu soo saaray, marka horena digreeti madaxweynu ku magacaabna, dee waxaana lagu bedeli karaa digreeti madaxweyne, laakiin se aniga is magacaabayo oo waxay magacaabayo guddoomiyihii dooranaya guddoomiyeyaasha waxaha ama degmooyinka gobolka Banaadir ama caasimada Muqdisho waa illegal, wax sharciyana maaha. Caasimaduna uma baahnaba maamul goboleed, waayo waa caasimadii Itoobiya, waa federaal, Addis Ababa dee maamul maaha, waxaa meelaha kalaa maamulaa hadday kililadaa kale u sameeyaan. Intaa federaalka laftigiisa caasimad iyo maamul goboleedna isma qabanayso, waa maskax iyo fikir aan shaqaynayn, waa waxyaabaan hadda jira haddana cabsanaanaya dadka isku jirno. Waxaan isku jirnaa kuwan laalaantii wax sheegta war maamul baad sina dowladma noqon kartaan, qaar kale waxaan isku jirnaa federaalku ma fiicna, kuwana maanta qaar ninkaa taageeraya odaga waxaan isku haysanaa gobolba. War waxaad ku weyday gobolnimada, aad ku weyday maamulku weyni miis, maamulku muxuu soo kordhiyey Hargeysa waxaa ka taagan oo ay awoodi kari waayeen inay leerka bira u samaystaan oo guryihii hore ka taagan bullaan waa idinka arkay. Maxaa horumara dadka nabad caasimad dan baabad haysataa, caqligaagii gareedkaagu way sidii okay. Bal hadda waxaan dhegaysiin doonaa hadal badan looma baahna, inoo sheer garay bilaa calaykum. Dalku sharci buu leeyahay, shuruuc baa lagu kala dambeeyaa. Ninkan madaxweynaha soo magacaabay, iminkana madaxweyne soo magacaabay unba haddana dib guddoomiye kale u magacaabay, waxaana guddoomiye loo doortay injineer Yuriso. Halkan ka maqli doontaan insha allahu tacaala. Qaranka Soomaaliyeed S N T V iyo raadio Muqdisho codka jamhuuriyadda Soomaaliya, markana uu wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxaa lagu magacaabay xilalka soo socda. Madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo markuu arkay soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dib u heshiisiinta, markuu wadatashi la sameeyey islamarkaana dhegaystay talooyinka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynuhu waxa uu shaqsiyaadka hoose u magacaabay xilalka kale ah. Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaani Jeeriiso waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda, mudane ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta,
أذن شيخ علي فيدو حرام عربي قدمي كحين كهولها جود هل كحوجيها جود جول كبنادرنا اللهم جعابي عمر عبد الرزاق حسين ولتونا لو قصوا بعد حفيز كما دفعنا وحصل اسمي اللهم جعابي قدمي جول كبنادر كحين ندرسا حوجيها جود جول كبنادر هدول أود لذلك نقدنا وحات كلا سوا دون طار ورك برامج وصوص على فرنقينا لحديرة مجعلسته مثلا محمد عبد الله محمد فرماجي السميلي سوق الله حوالي كذا أتكدا عكرتان وبسيدي ربعين تقرن كه راديو مقدس الصورة يتم في شيء قرن إن شاء الله عادي أدبوا مع سنتين ورا ليال ولقى سوق قد بيحلقي خوك بسوق قدمي سدني كان أنا وحنو رجيني نين دوني ذي شرور العالم جاي إنترنشن لوج الدو حكي قرنا أكون ولا إنك استو هدي يشر قف كمر خوسل ربعين وحماين أيوة نين ميلو عطاهي وسماضك ما مان ميل كمدو طبعا نكاير السياسي قد السياسي هاي أمة تعالى يشالد كرامة ده هبه بكسية هبه الناس كم قالوا جيبي يسوى مر بدو يسود سيرو غريب أنا كي بابا صبره سنو كنا قطه ورني ما كي يجي حكومة تانو ثاقير نمبر ور ولا لا لوان يجي كسر عين دهنا قف كان مغلين طبعا مر لبات من كسر عيني محامو ثاقير حكومة ده وحامو ثاقير حكومة دو ورجدي أنا عادي كرنك يقولستو مدحويني قدو قولستي حكومة تيدو وقوشيد tanow wa taageeraya ki kale yimaadana wa taageeraya qof kasto garaad la miskaxdi suuado shaqaynaysana uu dareemi kara hadii maanta Soomaaliya ay guuleysato oo xukuumadu guuleysato inaynaan maamul goboleed ama xaro Kenyan qurxunti shaqalaan burbur dibaato inta baynu ka baxayna qabiilnaan waxba tarin balcar qabiilka qura ee meel ka soo daayay ama tabaan xitaa kuwan ganacsadayaasha way saameysa dowladaan haddii jir waxaystan markay jagna tagayaan markay dunida xitaa la sameynayaan business deal markay la galayaan the first question kale weydiya waxa weeyaan license baa la weydiya passport baa la weydiya haddii dalkeenu u jiri lahaa waagi dalku jiray insurance baa xitaa gali jirno maraakiib baa loo soo rajay markay dunida waa lagu aaminayaa dunida dadan la xisaabtamayaa laakiin markay zero tahay waa kuwa soo keenaya passport ka doonayaan Ethiopian culbanahayba ayuu doonayaan passportki dowladan yare ay indiriskanahay ee Soomaaliya ee Djibouti ay passportkoodi qaadanayaan kuwa duwooyinka keena kuwa cuntooyinka keena kuwa shidaalka keena lama way son passportkiin uu qiimo dhacay waa dowladnimada meesha ka baxday sharaftaadi ba meesha ka baxday marka walaal qolada kale ee gadaal gala soo xirday kulaydaan waa cabsaraan xogtan mar labaad idinku soo celinaya sharciga iyo nidaamka haduu shaqayn waayo Soomaaliya aad ayay dib u noqonayna halkeen hore u taagneen bay rag baad dabadeen haysta anigu taabta ma qabo in fikirkani sidee ka yimid laakiin sir rag baa ku guuray aan doonin in Soomaali saraacdo in la midoobo waragada uu qornay Muqdishaaniga maalina qornay maxaa wagooy loo jaray no wagooy maxaa loo jaray dadada ay jarayba adigaagan maalin kastaba dowladda ka hor imanayaan anigana ay fogeynayba waxaad doontid ku hadal anigu qabiil iyo waxaadar waan ka soo gudbi arrimaha qabiil dadkana waxaan isku wada seg ambition waa leh oo dabcan aqoonigu filana waan leeyahay imikana aqoon baan bartaa waan sii korosanay bay korosbona ma wax u dhigtaa Soomaali way ku wareeran xumiyaan wax barnayn miyaan sidan waray distance leelin baa wax lagu bartaa adigoo bartaada jooga mustaqbalka dalkayga ayaan wax ka noqonaya duna carbe sidoo yuri dadka gees lagu yi qabiil waxba laguma noqdo Soomaalida Ilaahay ummadeeda hadaan noorado Ilaahay de naftii daayo horta goor la dhimanayaba Allahu a'lam laakiin dadkaygaas aan wax ku noqonayn qabiil yar oo hoosay iyo joograaf garnaqsigiisa iyo qolqoladiisa iyo balaayadiisa uma baahniba waayo waan ka gudbay saax marka ninkii qabiil ilaa hadda daba taagan ee qurbaha joogay dunida kanan oo nooca ku dhaxnool ee wali qabiilku ku yahay walaal inaad guna meter wali gaar maskaxaadu way forrest maskaxaadu waa forrest ninkan taabit nigu inaadar qof iyo qaran qaran baa qaalis koox iyo qaran qaran ma qaalis qofka ka qiimo badan hadda dalkaaga jeceshay jeclow kuwa maanta isaga ku keenay anagu meenu naqaan taabit taabit crime kanugu weynaysan waxa uu qabanayay waa sax alright waxa uu qabanayay haduu wax khaldayd oo bilaadana wax buu khald yaasan noo keenay madaxweynaha dirato kusoo arab ee kusoo magacaabay Soomaa maanta madaxweynihiisa siyaasadiisi ayuu khilaaf sharcigu wuxuu dhigayaa tiimka aan la shaqeysto sidii kama ciyaaraha daawada team kumaro coach line marka imika team ka soccer team ko kale ama football team ko kale de coach ka hadduu ciyaartoogu khilaafo markuu 10 ka u dhigo leestaa saaso liiska waa laga saaraya ha u qeyb qeynaysan
ninkale ha taabid madaxweynaha inoo keenay madaxweynaha siyaasadiisu uu la jeen qaad way that's all marka he has to out why he has to get out why no mesh kabaha hadii kara waa hukoomada la jeen qaadi kara waana soo dhaweynaya tabaan masuulka cusub ee maanta la magacaabay waa uu duceynaya waa ma aha baliyada qoreen maxamed tarto waxaan ugu duceynaya isaga iyo dhamaan masuuliyiinta kale saaka la magacaabay in Allaah raxmaanka oo xilka loo dhiibay uu ku aasto kuna guuleystaan waxaana sharafa dadka qaar baa waxay hadhowey oran doonaan de wasiirkiisii warfaafintaasda warintiis fahmaysan ilaahay uu madaxweynuhu ka dhigto xogayiisa gaarka ama ka ugu dhow ka dhigto qofkii kula shaqeyn kara ee isfahmi karaysan aad isku aragtitiin ayuun baa wax ku ah laakiin si aad kala aragtitiin ilaahu ma waraaka haal anigu maanta walaalada qaar baan kala aragtinay dad aan wada dhalano isku aragtinayna way jiraan qaar aanan qabiilna soomaali isugu nimaado kulli qabiilkeenu guud waa soomaali oon isku aragtinayo isku fikirnayna way jiraan oo aan wada shaqeyn karno haddaan meel shaqo isugu nimaado aan is taageeri karno aan fikradooda la dhacayo qof baad adigu aan garanayn baad halkaa ka dhageysanay samsung sa wallahi that person he's nice because waxa ku soo jiidanaya waxaanu ka hadlayo sonosaniyo pointiga qofkaas aan kula socdaa waydii koo tiimanka baa taageertay marka niga daaya qabyaaladan iyo qurunkan iyo taabid baa waxana taabidada sharciga kama weyna kinoo keenay baan imi kara ee dabcan xilka ka qaaday mar labaad baan ku soo celinayaa qoliyihiina kolay gadaal kala soo xidhay ee war saxaafadeedka ama dikreetada ka soo baxday madaxtooyada Soomaaliya xafiiska madaxweynaha sorry wasii dhamaanay session horta walaalayaal iga raali ah hada commentiyada imka ma akhriyo qaar baad iska soo caytamaan oo qof caytamo ma jirto ma maqlaysan horta shacabka jamhuuriyadda Soomaaliya markana wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha wa intina halka dabcan iga daawanaysa walaalayaal waxaad soo qortaan bal codkan ina maqlaysan iyo in kale waa codkii TV-ga qaranka ee Soomaaliya oo damcan oo waa iyo walaal kor baan u qaadayaa laakiinse tiina codka maqashaan baa fiican haddaan kor u qaaday jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo ayaa waxaa lagu magacaabay xilalka soo socda madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo markuu arkay soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dib u heshiisinta markuu wadatashi la sameeyey isla markaana dhageystay talooyinka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya madaxweynuhu waxa uu shaqsiyaadka hoose u magacaabay xilalka kale ah mudane cabdiraxmaan cumar cusmaani jeeriiso waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane maxamed cabdulaahi maxamed waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda mudane xuseen maxamed nuur waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka iyo maaliyadda marwo basma cumar axmed waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta aadan sheekh cali fiido waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud halka xogeyaha guud ee gobolka banaadirna loo magacaabay cumar cabdirasaaq xuseen wareysadan oo kasoo baxday xafiiska madaxweynaha waxaa si rasmi ah loogu magacaabay guddoomiyaha gobolka banaadir ku-xigeenadiisa iyo xogeyaha guud ee gobolka banaadir hadduu alaa wadada qaala ka noqdana waxaad kala socon doontaan wararkii barnaamijyada soo socda falanqeyna la xidhiidha magacaabista uu madaxweyne maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo sameeyey sidoo kalena waxaa wareysada aad ka daalacan kartaan websaydada warbaahinta qaranka ee radio muqdisho soona iyo telefishinka qaranka insha allah xilku walaalyaal waa wareegto aad iyo aad baan idiin salaamayaa dabcan faalana ilaa xariirta kamaan dhiibin laakiinse waxba walaalayaal anagu sirteedana waan odkaysanaa wax kastoona loo soo gudbiyeyna waan la soconaa xukuumaddeedana waan ku hambalyeynaynaa waan ku taageersanahay dabcan saan sheegay batan anaguba waxaan leenahay ambition wax laada ama fikir baan waan la shaqeynaynaa xukuumaddeeda waanu taageernaa hadaan nahay dhammaan baahda midnimo qaran kamana hor dhacno dabcan ilaa xalayto waanu arkaynay qolyalaha hebel baa la magacaabay ayay hebel iyo hebel laakiinse qolyihii la socday ee ugu dambeeyey waxaa aan idin soo gudbinayay marba qoraal baan wax idinku soo gudbinayay oo dabcan lahaa gacantaaba lagu hayaa beddelkiisii taabid oona lagu dawaqinayay habiqlayso groupna walaalayaal qolyaha iga soo codsada hadii jeer habiqlayso group walaal wasiir kasta ahaada laakiin qofka qofka isfahmayaan baa fiican qolyihii igu lahaa ilaa xaalata habiqlayso u jawaabiyo walaal anagu
uma jiro ama uma nooli inaan habiqlayso group u jawaab waayo habiqlayso group waxay doonaan bay ku hadlaan propaganda sameeyaan isku fikir ma nihin isku aragtini ma nihin qabiilkay doonaan sheekan anagu kuwa iskuma mashquuliyo aad iyo aad baan idin salaamayaa dowladnimadu ha guulaysato waanu soo dhoweynaynaa waanu duceynaynaa dabcan mas-uuliyiinta dhammaantoodba madaxweynuhu magacaabay dhammaan waanu duceynaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad iyo aad baan idin salaamayaa inoon sii faafiya dabcan gaadhsiiya walaalayaal clipkan dhammaan bukaan socdo dhan iyo kuwa dowladnimada diidan iyo kuwa midnimada kasoo horjeeda iyo kuwa annaga hadafkeega iyo ambitionkeega hortaagan nin kasta oo qabiilku doonaa sheegto oo dowladnimada diidan oo soomaalinimada diidan wuxuu kasoo horjeedaa mustaqbalka iyo rajada dhallinyarada soomaaliyeed rag iyo dumarba iyo dalku inuu wax noqdo aad iyo aad baan idin salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.